sanadka soo socda 2024 waa la kordhin doonaa kirada dawladda nooc kasta oo ay u tahay guri tahay haday meher tahay haday kaalin tahay waa la kordhin doonaa aan hore u dhici jirin oo shahaadada la bixiyo la yiraahdo intana ugu fiican oo ugu fiican muxuu ahaa waxbixinta muxuu ahaa hantida dawladda ama kirada hore umaanaan arag anigu maan arag haddii aan idinku arag miya aragteen mudanow sidan koor fadhi waxay isku jiraan maroodi jeex awdal berbera saaxil iyo togdheer oo ka kala yimaadeen dadkii ugu wanaagsanaa ay inay yihiin una soo xulnay isla markaana si cadaalada systemkan cashuuraha lagu qabtay wasaaradda howlaha guud ee BFM-ka iyo IFMAS-ka oo qof kasta balance sheet-kiisa iyo baalgiisa caddeyn qof kasta inaan lagu lahayn wasiirintan koor fadhida waa qof kasta ilaa bishan December ay u dambeysay qof biil lagu leeyahay ma jirto wixii ka horreeyay marka inaan idin ahno waad mahadsan tihiin saad bilkasa nagu keenayseen aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa laydina sharfo laydina karaameeyo wasiirku nabad isagoo qarankii matalaya uu qof kasta sharaf gacanta ka geliyo laydkuna abaalceliyo kirada aad keenayseen idinkana waxay idin tahay munad iyo sharaf saaka wasaarad ahaan annaga idin yeedhnay waxaanu idinku yeedhnay inaanu idin sharafno inaanu idin mahadcelinno inaanu idinka mahadcelinno sida wanaagsan ee aad wasaaradda iyo qarankaba ula shaqayseen waxaa la yidhi man laa yashkuru annaas laa yashkuru allah ninkaan ummadda u mahadcelini ilaahna uma mahadceliyo runtii hanti qaran baad ku jirtaan waad ilaaliseen xuquuqdii qaranku idinku lahaana waad bixiseen waadna ka soo baxdeen saaka waxaanu halka idinku guddoonsiinaynaa shahaado sharaf waa idin xusaynaa macaamiil wanaagsan baad tihiin waxaanu kaloo abaalguud idinka dhigaynaa sanadka soo socda 2024 waa la kordhin doonaa kirada dawladda nooc kasta oo ay u tahay guri tahay haday meher tahay haday kaalin tahay waa la kordhin doonaa laakiin intiina wanaagsan ee systemku soo xulay ee sida xaqa ah lagu soo xulay ee kombyuutarkaasi soo doortay ee sida wanaagsan wax u bixiyey ee bisha dhammaanaysa aan waxba lagu lahayn kuma jirtaan mana saamayn doonto idinku sidiinna horunba idiin ahaanaysaa ee guryaha dawladda ku jira ee 30 sano ku jiray ee ku liibaanay ee qiimaha jaban laga qaaday saaka waxaanu halkan u marinaynaa inay iska bixiyaan kuna daydaan walaalaha wanaagsan haddii aana iska bixinna waanu u soo soconaa tallaabana waanu ka qaadaynaa saaka halkan kuwaanu ku abaalmarinaynaa kuwa aanu ganaaxi doonaana waa jiri doonaan kuwa aanu guryaha ka saari doonaana waa jiri doonaan waayahay waad mahadsanta wasiir adiga iyo staafkaaguba raallaanu ka nahay runtii shaqo wanaagsanna waa qabataan waayo anigu in badan ayaan dee macalin ahaa joogay halkan in badan ayay igu soo mareen wasiirro badani marka waxa weeye runtii waxa aa ku kacdaan waa arrin aada iyo aada muxuu ahaa dadka u raalli gelinaya amaba aan hore u dhici jirin oo shahaadada la bixiyo la yiraahdo intana ugu fiican oo ugu fiican muxuu ahaa waxbixinta muxuu ahaa hantida dawladda ama kirada hore umaanaan arag anigu maan arag haddii aan idinku arag miya aragteen marka mahad gooniya baa ku leedihiin aada iyo aada mahadsan tihiin waayahay annaguna dadaalka aanu horeba u dadaalaynay waanu sii kordhin doonaa haddii ilaahay ka dhigo waxaan uga jeeda waanu ku soo dhaqsan doonaa kirada ayaan uga jeedaa haddii ilaahay ka dhigo marka waa mahadsan tihiin waa inoo sidaa innagana dardaaranka layna siiyey ama aniguba aan imanka idhi iyaynaan dhaafin aan ku kacno applicationka Wafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EPC Plus, xawaaladda Church, iyo sidoo kaleba bangiga sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimahaadu jaban dalka ku soo wici karto appka Wafi kala soo deg Play Store iyo Google Store Wafi app waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta